السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دودياش قيمة بدن كنو سود ودا برامج كي نعيارها شيكوين كو قدن بي سبورسكا ايادنا كوم اقلي دونتان وراركا لنكا ترنسفيركا اذل هينت سبورسكو اواوين كلما دي لعياري ستو اقل دروكو لعدوين ايجي دونا كلما دي عاوة لعياري دونا او جلسي قيب كتاهاي فضلا تدكو سب جنالك نو سبسكراب جري لايك شير كومنت كمان مرنوت كما سنتين سيدو ويناغو كوليهان ادمر البو نرو صوتان اي نكوهر مرنو معاني كوحد كوباد عكتي جلسي انزو مريسكا ايا شركي سجريد ووهري كوحد كوباد عكتي جلسي وقبتي اسيو اسكو ديارن ايو كلونك بريت الصبح اي عياري دونان كوحد كوباد عكتي بلوز كلونك صاحب تنما انزو مريسكا ايا واح بدن لغوي دي كوحد كوباد عكتي جلسي مركو ريسوحا واح لغوي دي حالة انزو فرناندس اي كوحد كوباد عكتي جلسي واسيدي حالد اي هاد كوجرتو مادام انزو فرنانديز عنصريد ايو حياب الله من دا او سميه وما مالينا ايو ليه اني ديباتو اما كلاكول مدونو اما كلاكول مدونو انزو فرنانديز ايو نليه هاي ومركا وصولا من دونا مجران نيد حمو ايو نليه السيقوان لحد لي وحوال بنو عدهين ايو نليه لمان نو عدهين عياريهانك اي كوحدا مركا لنكا انقلد ووغالي هل قلنا نواء بحيي لكن حولي حالات كعسنان أو سيداس وين مبجرت أيونا اللي وحوال بو وأوكي ننكان سنين صوصعتو أيونا سو شغي قلي دونا كوحب كوبادا عكتي جلسي إنزونا وحو عذر داريا أيونا اللي إنه سن واحد لباتا إسن جيري مركا إنزو فرنايديس قول كلبسك كوحب كوبادا عكتي جلسي واحد لباتا كمجرت أيونا أولي سيدو شركيز جرائد كوشي لكن إنزو فرنايديس مركو يماذ أيا وحوال بو عدان دونا سيدو كان إنزو مريسكا أيا إنكونكو كهالي وحو ليا نكاني ميل والبو أيو كعياري دونا دربو سيو ناكسن أيون أشقين أيا وحو عياري كرا لمبر سقال قربها قد كدحي قربها ميل والبو كعياري كرا أيون ليا وحان أركا أيون ليا كوبادا عكت عياري تود أود أوله إن بوسس كستا كعياري كران إن يتا وحفي عن أيون ليا وحان ربا عياري تود إن أن هرماريو إن كعياران بوسس كلاد دوان سي كوحد إيو عابيان أيون ليا إنزو مريسكا سيدو كل إنزو مريسكا وحو كهد لي كبيرستي سكوح كوباد عكتي جلسي وحو لي مركات كبيرت كوح كوباد عكتي جلسي سيدا كوح وين أو كلوي أيونا لي وإناد أطرتنتا أم سكود إيدا إناد كوكو قوليستو أيونا لي وحان دونيا إنان ترتمو وحان رجينيا إنان كوليس كرنو كوب سي آن أشقينا أما أدقاقنا أيونا لي سيدا آن أغو دقسيها بدن آن أغو قوليس لهن كوب بدن أيونا لي إنزو أمريسكا سيدا غالي أرين تطرف جلبة أيا وحل لغوي دي مركو أغو تغي لندن أو نكوح راسي أو ييري إنزو أمريسكا اسمت دي بيمبو وحو لي هاي mar walba waa murugo in ciyaarahan aad kaada aad ka tagto ayuu naliya ama aad ugu tagto magaaladaada laakiin waxaan halkan u imid inaan go'aan qaato marka Enzo Maresca go'aankiisa waa cadiya wax la balaabays la dhahayo ama xidigan qanci waxaan ma jirto wuxuu leeyahay xidig waa murugo horta inaad xidig aad ka tagto laakiin wuxuu leeyahay waa inaad go'aan yeelataa ayuu naliya marka macnaa wuxuu ka hadlaya aniga go'aan ayaan qaatay halkan waxaan u joogaa go'aan qaad waxaan haystaa ayuu naliya difaaciye kala ah Wesley Fofana Dizazi Tauzan halka sidoo kale tan waxaan haysanaa ayuu naliya xidig lagu magaca Ajabongo oo saameyn cajiib leh uu qaadanaa marka xidigan muhiimadiisu buuxay tahay in uu iska tago koox raasado marka go'aanka Enzo Maresca uu cadiya shirkiis jiraan inta ugu muhiimsan ayuuna aragtidiisa oo ka dhiibto bal inkana aragtidiina ka dhiibta qodobkii Enzo Maresca shirkiis jiraad uu ku soo jeetay sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo dhanka Pep Guardiola ayaa asigana wuxuu ka hadlay xaaladda Anderson waxba laga weydiiyey Anderson ma sii joogaya mise uu ka tagaa ma garanay ayuu leeyahay inuu sii joogay ee in kale wa inuu go'aan qaataa ayuu yiri asiga Anderson hore wuxuu u aqbalay inuu Saudi Arabia u dhaqaaqayo laakiin wuxuu leeyahay wax heshiisa ila hadda ama qiimaha ee kooxda City Al Ittihad ee ka hadlay ma jirto City go'aankeed wuxuu yahay hadii ay bafasaxayaan 6 milyan oo wiiraan in ay ku fasixi doonaan goolaya marka Pep Guardiola ninkan ciyaariyahanka go'aankiisa ayuu leeyahay ciyaariyahan la celceliya Pep Guardiola ma yaqaano asigana sida in wararka ay leeyihiin dhanka kale Real Madrid ayaa noqotay kooxdi ugu horeysay kubada cagta daqliga ugu badan ee ka soo gala agabyaha kala duwan ee sportska dhan walba ha ahaato hal bilyan ayay hal xil ciyaareed ku soo xareysatay kooxda kubada cagta Real Madrid daqligan meelo kala duwan ayuuna ka soo galay kooxda kubada cagta Madrid kili kubada cagta maahan garoonkooda bandhig faneed ayaa lagu sameeyaa wax kasto oo garoonkooda dhanka iyo kubada cagta iyo meelaha ka baxsan waxyaabo ka soo gal dhaqaalaha ayaa Madrid haysataa hadii ay ahaa lahayd garoonkooda bandhig faneed
iyo kubada basket waxyaabo ayaa lagu ciyaaraa iyo kuwa faneed iyo heesi wax lagu qaado garoonkooda marka lacag fara badan ayaa ka soo galeen ayaan lagu leeyahay mana jirto koox kubada cagta ciyaarto intaan daqli hal sano ay ku soo gashay madrid kaliya ayaa haysta marka abooda kubada cagta madrid ayaa banoqotay kooxda kubada cagta madrid waxa ay sameeyeen inaba caadi ma ahan sida football transfer ay soo wareenayso dhanka kale manchester united waxa la leeyahay boqolkiiba inta ugu badan shaqaalaha waxay ugu tagtay ama weeba ka tageen ayaa lagu leeyahay man united waxay ka tagtay boqol shaqaale oo ka walaacsan in ay kooxdani manchester united maamulkooda ee gabi ahaanba ee kooxda ee magaalada ugu tagtay maadaama Manchester United xil ciyaareedkan ee kulamo pre-season ay ku ciyaareyso Los Angeles boqol saqaale ayayna ka tagtay ayaan lagu leeyahay Manchester United kuwaas oo xitaa ee shaqadooda isan inay helayaan in kale isan ogeyn maadaama 250 shaqaale oo shaqaale dhimis ah Manchester United ee hore u sameeyeen maamulkooda haddana waxa lagu leeyahay boqol shaqaale ayay Manchester United ay ka tagtay uma isan wadan gudaha Mareykanka ayaan lagu leeyahay marka halka Manchester United shaqaale wax daba dhiga ayaa la yaabana Manchester United kuwa qoltiriyoonkooda iska raasanaya ayaa ciyaarna kuwa kale tan ciyaartooyna mushaar badan ayay qaataan marka Manchester United shaqaalaha boqol shaqaale ayay magaalada ugu tagtay waxayna gabi ahaanba shaqaalahaas la sheegayaaba in kooxda ay ka fasixi doonto 250 hore waa loo cayimeen sida alaleya Daily Mail ayaana soo wareenayso dhan kale labada koox Manchester United iyo Arsenal ayaa kooda ciyaari doona gudaha Mareykanka labadani kooxood waxa lagu leeyahay lacagaha ugu faraha badan ayaana garoonka lagu geli doonaa xilli 126,000 oo ahaan jiray oo dollarka Mareykanka in lacagta lagu galo hadda wuxuuba noqday 500,000 in lagu galo marka labadani kooxood saameyntood gudaha Mareykanka waa la arkay ilaa hadda waxaa dhimana ayaa lagu leeyahay 20 tikid oo ciyaartaas lagu daaban karo marka 500,000 oo dollar lagu gali doona ciyaartaas waxa lagu leeyahay inaba caadi ma aha labadani kooxood lacagaha ugu badan ayaana lagu gali doonaa waa 500 dollar sida la leeyahay Daily Mail ayaana soo wareenayso dhanka kale waxa lagu leeyahay kooxda kubada cagta Liverpool waxa isku dayaysa Madrid inay ka ceshato xidigeeda Arnold ilaa hadda ma uusan hadlin Liverpool ma doonayso xidigan in uu hadda waa nin 24 jir ilaa 25 jir u dhaxay in haatan free ugu tago Liverpool taas ma aqbalayso waxay isku dayi doonaan si kasta ay ku ceshan karaan Arnold inay celiyaan ciyaartooda markiiba club oo ka tagay inta ugu badan kuwa muhiimsan sida Mohamed Salah Van Dijk Arnold waxay bilaabeenba in laga soo qorobo kooxdu way ka tagayaan iyo waxyaabo la mid ah laakiin Liverpool iyo Arne Slot waxay isku dayeen inay ka ceshtaan Real Madrid iyo Jude Bellingham oo isla socdaan inay xidiga Arnold ay ka ceshaan marka Liverpool halu taaka ayay ku taagantahay ilaa ay xidigan contract cusub ay ka saxiixdan waxay u badan tahay Madrid hadii hadda laga iibin waayo free guard way Mbembele free ku qaateen marka Arnold intoo jira marka xaalka sidaas ayuna marayaa dadan ayaana soo wareenayso dhan kale horyaalka Premier League ama gudoonka Premier League ama ururka isku dhaho BFA Blayerk waxay go'aamiyeen in FIFA ay dacwad ka gudbiyaan sababtoo ah ciyaartoyda xulalka ka qayb galaya inta ugu badan mashquul badan ayay kala jira war ciyaarihii kooxahi ayay mashquul ku tahay kooxaha ay ciyaarayaan waxaa loogu sii daray xulalkii haddana oo macnaha Nation League ayaa la ciyaaraa waxaa kaloo la ciyaaraa FIFA Club World Cup adiga waxyaabo fara badan oo ciyaartooda dhibaato ku ah ayayna ciyaartooda la ciyaaraa marka gabi ahaanba gudoonka Premier League FIFA ayay dacweyn doonaan kulamada mashquulka badan gabi ahaanba in laga dhaafo hadii ay ahaalee tartamada kala duwan FIFA ugaaminays ama FIFA Club World Cup ayuu ujeedada yahay ma aanba xulalka marka gudoonka Premier League oo xitaa kuwa liiga la sheegay inay isla socdaan waxay doonayaan inay dacweeyaan FIFA si kulamadani FIFA Club World Cup iyo waxyaabaha la ciyaarayo banaanka laga dhigaysan ciyaartooda la daalin ayayna doonayaan sida wararka ay leeyihiin dhanka kale transferka DN Fer Manchester United wax ka yar 40 milyan ayayna ku doonaysaa inay ku qaadato Matthias De Ligt laakiin iyada Bayern way ismari la'yihiin Bayern ma aqbali doonto wax ka yar 100 milyan hadii 100 milyan keensta Manchester waa nila siinaya ayaa la leeyahay laakiin labada kooxood ilaa hadda cagta ayaa cagta isku saarayaan sida Sky Sport Germany isoo wareeniso dhanka kale Liverpool ayayna u badan tahay markaan inay bilaabo saameynta ama horumarinta suuqa kala iibsiga toddobaadyada soo socdaan suuqa kala iibsiga ayay gali doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool xilli isku diyaarina Premier League intaan la gaarin soo gal inay sameeyaan ayayna doonaa waxaana si joogto ah loola xiriirinayaa xidiga Arda Güler oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Madrid
ليج أينا دونان أيان كوحدة كوبادة عاكت ليفربول سي اي اسو قاتان سيدا تيم توك اي سو ورنسو دانك كالا أرسنال أيا حيسي نيسا أيان غرب كوغو عيارة تريت كلاب نيكو ويليمس واللوي لوا تنجره عياريان كاقد كده ريال سوشيداد ميكال مارينا أو سديد لوا تنجره لابدان عيارتوي أو حتى لابد بارشلونة دونيسو أيانا كوحد أرسنال دونيسا لابدان إني بارشلونة كأفضوطان سي اي قانتو ووصو ليغان ستاندر أيانا سو ورنسو دانك كال باريس سان جرماني أيا ديار وكودواد لحد مليان إني كسو قاتا حدي غرينيس نيك لوغمي عاو ديزير دو كاسو كوحد كوباد عاكت باير مجن إيجا إي كودا دقالة مايان سيدفو ترنسفير نيوز لايف إي سو ورنسو دانك كال إيا سمع عياره مانجسر يونايتد دان أشود أيا كفر سنة إنو ودخاقو إن عياريان كا إيسي ميلان هدا بعد قوبك وجرتو يوسوفو فوفانا وحونا دونا إنو كأف dubto maadaama kooxda Manchester iyo Paris Saint-Germain xidiga Ugaadi lacag badan Manchester la gaarsiiyay ilaa 70 milyan ma doonayso xidig kale ta ayayna baleen kale ka dhigtay marka Manchester United baleen A hadii wada baleen B inuu ka fakado ma doonaa marka AC Milan xidigay doonanays ayay doonaa hadda Manchester United inay ka afduubtaan shay 70 milyan ayana lagu heli karaa sida in wararka ay leeyihiin dhanka kale David De Gea wuxuu diyaar u ahaa inuu kula tuma Manchester United wa hadii Ten Hag uu shaqada ka tagi lahaa Ten Hag in oo maalmihii ugu dambeeyay ama bilihii ugu dambeeyay in kooxda uu ka tagay ayaa la hadlay Soma digay wuxuu doonayay in Ten Hag la ciiri Ten Hag waa la ciiri waay digay meeshan ku soo laabasho maney laakiin waxa lagu leeyahay digay wuxuu isku dayay markii Ten Hag laga ciiri kooxda inuu ku soo laabto laakiin tii way dhacday islaay hadda ninkan waa koox la'aan sida in wararkay leeyihiin dhanka kale shan ciyaarihan ee ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta ugu qaalisan Madrid ayaana la soo qaatay xilli ciyaarihankii flopka kooxda kubadda cagta Madrid Eden Hazard oo aha ninka ugu qaalisanaa Madrid ee 120 milyan ayaynu ku soo qaateen ilaa lacagii 150 ay gaarayaan ee flop ayaynu ku noqday Jude ayaa labaad ku jira 103 milyan Bale 110 milyan 94 milyan Cristiano Ronaldo Tiyanomi 80 milyan marka waaxidiga ugu qaalisan Madrid ee la soo wareegtay suuq kala iibsiga intii ay jirtay kooxda Madrid ugu dambeyn hadii aan fiirno kooxda Manchester City ayaa kulan saaxiibtinimo waqtigii salaas subax agteeda la ciyaartay kooxda Celtic 4-3 ayaana looga badiyay kooxda Manchester United ee xilli Haaland kaptan u ahaa oo u ciyaaray marka Manchester City ee waa laga badiyay ee kulan saaxiibtinimo ciyaaray sidoo kale Chelsea hadii aan fiirno ayaa waa ciyaari doonta kulan saaxiibtinimo salaad subax shanta subaxnimo ayaa ciyaar doonta taayir jelsi hadii aad tihiin shanta subaxnimo ayaa ciyaar doonta kooxda jelsi kulamadaasi wixii ku soo kordhay barnaamijyadeen xiga ayaad ku maqli doontaa inta aan ku soo koobayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh